بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، به نستعين على امور الدنيا والدين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. لإلاف قريش إلافهم رحلة الشتاء والصيف، رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. halkani waa walaalayaal, waa Maka al-Mukarrama. meesha Ilaahay barakeeyo ayaa barakeysan. buu fiirsan, meesha waa buuraha, waa dhagaxa ayada oo saas ayaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala haddana barakeeyay. waxaasoo nimco yaalla, cibaadadii waa sida loo barakeeyey. sidoo kalena waxa weeye cuntadana meel walba waa laga keenaa. Ilaahay meesha uu barakeeyo ayaa barakeysan. yacni buurahaas dhagaxa ah, inagu buur baynu sheegnaa, meelo yar oo taagtaagoo yar intaana buurta heblaayeen dhahnaa. laakiin buura halkaana yaallaan dhagax baa la qorayaa, guri laga dhex dhisayaa, guri dhagax baa inta la qodaa guri laga dhisayaa dhexdiisa. yacni wax kale ma leh, meeshoo dhan waa dhagax. marka waa arrin aad u cajiib badan. xusaysaa ilaahay wixii uu barakeeyo unbaa barakooba. meeshii uu barakeeyo ilaahay xagga baa barakooda, meelaan ilaahay barakeyn barakoobi mayso. midda labaadna waxa weeye dadku inay ilaahay caabudaan oo ilaahay ka baqaan oo alla ka cabsi yeeshaan ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala amni iyo nabadgelyo iyo caafimaadba ku siiyaa iyo barwaaqo. marka ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, wixii uu doono barakeeya, wuxuu raba sameeya. hadda waxaad arkaysaan waa guryo iyaguna buuraha laga dhex qoday weeyaan, waa Maka. marka waxa weeye ilaahay wuxuu barakeeya unba barakooba. innaguna haddaynu ilaahay ka baqno, ilaahay waddankeena waa inoo barakeynaya. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. dhulka ilaahay baa kala fadilay, dadka ilaahay baa kala fadilay, oo waa run. oo waxa weeye Maka dee fadli gaara iyadu leedahay oo xagga cibaadada ah ilaahay uu siiyey oo cidina marna gaari karin. laakiin haddana meel kastaba meesha kale oo xag rabbi uga dhowdahay way ka wanaagsanaanaysaa. ilaahay baa ka wanaajinaya. waad maqasheen ninkii 99 dilay kabacda caalimka u tagay, tooba ma leeyahay? haa. maxaa adiga toobada kala teeday? laakiin meeshaad 100 ku dishay meel fiican maaha. isaga waxaad aadaa meel maaragtay magaalo hebel oo dadka jooga alle caabudaan, iyaga aad ilaa markii dambe ta nafta laga qabtay oo malaa'igtu raxma iyo malaa'igtu cadaab isku qabsadeen. ilaahayna uu maaragtay toobadiisa aqbalay oo malaa'igtu raxma naftiisa qabatay markii dambe, taasoo maaragtay magaalada wanaagsan oo u shaqeeya xabadka ku shaqeeya. marka waray wanaagga ayaa khayr laga helaa, muslimtinimada ayaa khayr lagu helaa. Soomaaliya qaabka ku socotaan iyo dhiigga muslimka iyo qabyaaladda iyo qurunka isgeli maysa ama aynu muslim dhaba noqon. yaa aynu waxaan leeyahay aynu noqon ama ma ahay aynu noqon muslim dhaba oo ayna munaafiqiin noqon. ilaa munaafiqa muslimna sheegta. hadda fiiri halkaa wakaa buuraha ku yaalla, buurta ku taal meesha aad u jeedaan, labada guri dhexdooda waxa ka muuqda waa buur weyn. marka waxaan ka wadaa muhiimadu ay tahay Soomaaliyay muslimnaba aynu noqon sidaynu ku soconno. hadda waxa weeye xaramkaan joognaa, dhammaan Soomaalida joogta hal meelaan markaan sarno isku habarwacnaa, waan isu nimaadnaa, waana xabadkana waa is saaraa. meel kasta ka yimaada labada shalay 8 reer isdilayeen oo lacagta isu dirayay reer hebel hal laayo baa xabadka is saaray. marka waddanka tagnana waxa weeyaan reer hebel iyo gobol hebel baan kalana. marka inaan gobol hebel ka noqono, qabiilistayaan noqono, munaafiqiin noqono bay u egtahay qaabkaynu ku soconnaa ee muslimkii ilaahay sheegay ee ilaahay uu yidhi innamal mu'minuuna ikhwatun faaslihuu bayna akhawaykum. inay kama muuqato afkeenan ka sheegayna islaamka aad moodaa. marka waro ilaahay intaan waqtigeena ka dhicin ilaahay u toobadkeena muslim dhaba aynu noqono oo dad walaalo ah oo isku af ah, isku midab ah, isku diin ah, haddana wax walba kaaga dara hal diin ah, hal muslim wada kulligood oo har iyo habeen isdilaya inta aadaamaan bay qoriga qaadanayaan oo is soo dilayaan. labadaba waad maqlaysay dagaaladii u dambeeyay waxaa ku jiray niman qoryasito oo la leeyahay waa wadaadii, waa macallin hebel iyo sheekh hebel leeyahay. marka ma aynaan fahmin diinteennu waa diin maaragtay wanaagsan oo ilaahayna siiyo sharaf badan ee aynu muslim dhaba noqon walaalayaal. markaasaa ilaahay raxmadiisa aynu helaynaa, ilaahayna noo naxariisanayaa oo ilaahay kor iyo hoos baan nimcadiisa ka siinayaa iyo lugaha hoostoodaba ilaahayna ka siinaya walaalayaal.
فسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأطلع مكة ويا واحد شو قاعد يكور بريه وكواس لبدا قرده هذا الفير وريها سمي استعساريه بلدي هل كذا ضد كنا والله ملك حاجة دينا عكلا إنه بنان على ناس كده صنين وهي سنة والضد كاسم ماشي كنا ليهم فيه الدقة ماشي هكذا صعدوه وبس البورتا في مكان بورتا والله غادي يقول يا سلام يحسمي أو شيء دستي أسمع ستة ولا لوك يعني اسكب النام اسكو لينا هري هبين اسكو لينا واتا جمعada rabbi qofka ilaahay ka baqa buuraha dhagaxa aba ilaahay u qoraya guriga uga dhigaya amni uga dhigaya loo soo hoyanaya